حبنا كترسل قلها وزير دا قدومية حسب محافظ كي كلمية إيا ماريا وكالة بيه مقالة برعو أيا ما أنت سر رسمي ودقا حديقي مشروع بيه بلارين تا برعو يفلن يسو وكالة بيه برعو مشروع عن بيه بلارين تا يفلن يسو وكالة بيه برعو أيا ما أنت لغتا حديقي مقالة برعو أيا يسو وا متكا كوبان لبتانك بيه دي وليب آفر يتوان كيلومتر أو بيبا ماريا وكالة بيه برعو إنشنير إبراهيم ديري يشيرد دي وغورين تي وكا الله مشروع عن لغتا حديقي مقالة برعو أيا هذا الذي سي وحكم دها سدتان aad ugu yaad ugu faraxsanahay maanta mashruuci weynaa ee biyo ballaarinta ee SDF ee ay fulinaysiin wakaaladda biyo ina maanta noo dhagax dhigtaan noo beeb dhigtaan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood taangiyadii laba taangi oo mid halkan uu yahay oo goobteeda ay bixisay ee wasaaradda gaashaandhigu qaybina ay tahay galbeedka magaalada iskuulka jarmalka dhabarkiisa ay tahay oo mid waliba 10 baloor tahay oo laga dhisaayo labadii taangi ee biyaha qaybinayay iyo 14 kilometir oo beeba iyo labadii deyr ee waaweynaa fintiska ha lagu wareejinayay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta noo dhagax dhigtaan way idinku soo dhaweeyeen maanta waxaan noo sharafaa in uu inaga soo qayb galay Muuse Biixi in uu inoo aanu u codsanay inuu noo dhagax dhigo oo inoo beeb dhigo mashruuca biyaha ballaarinta ee magaalada Burco runtii waxa weeyaan arrin aynu ku faraxsanahay waana reereen bay noo tahay taariikhdana way noo galaysaa inuu inaga ogolaaday inuu ina soo raaco inoo dhagax dhigo Burco waxay ka mid tahay meelaha ugu biyaha badan leh waddanka runtii sidan ku haya warkana shan ceel baa berigii hore shaqeyn jiray mahdi ka gaadhay maamulka imika gacanta ku haya wakaaladda biyaha ilaa 15 ceel bay marayaan waxayna labada gacmoodba way ku maydhaan reer Burco welina biyo gelinta way sii socotaa ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in inta ay in ka badan baynu ka helno insha Allah mashruucana waa markii aanu joognay baa hawshiisa aanu qabanay oo runtii aanu waan mashruuc aad iyo aad SDF ku dalka ugu wanaagsan Ibraahin iyo maamulka gobolkana runtii iyo haday degmada iyo haday gobolka tahayba aad baan runtii ugu mahadnaqayaa hawsha wanaagsan ee ka qabteen dadan ugu mahadnaqaynaa cidii hawshan iyo ballaarinta Burco ka qayb qaatay ba haddii ay SDF wasaaradda biyaha wakaaladda gobolka Burco iyo cid waro arintan fikir ama cudud ama dhaqaale ku rirsada ee magaalada biyaha lagu fidinayo ka qayb qaatay aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan wax ku qabsan karnaa inaga aqligeena iyo cududeena isu geyna aad iyo aad baan gobolka waan baleynaynaa wakaaladda waan baleynaynaa ilaahayna waxaan ka baleynaynaa inuu noqdo mashruuc wanaagsanaada oo dadku mahadiyaan oo danyarta biyaha u baahan gaara.